بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhageystayaal soo dhawaada meel kasta joogtaan meheradani waa Cabaas Madani iga sii sheer garee caawa oo kale saako kale ma dhaho waxa weey sheer iyo waxa kala murmo team dani team hadii la kulay mar kale madaxweyne dani saako kale de kama wada hadli karo hadii la ku rayay sheer iyo like iyo hadii la ku follow iyo saako kale kama wada hadli karo iyo hadii la ku subscribe ka youtube ka sii sheer garee meel dheer garsiye daqiiqada kooban ayaan falanqeyn doonaa doorashadii hadda wareegga koowaad oo ku hoggaaminaya madaxweynaha xukunka hadda jooga mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo helay marka loo qaybiyo tirada 66 xildhibaan 35 xildhibaan kamida waa markii ugu horeysay ee taariikhda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ama madaxweynayaasha Puntland soo maray waa markii ugu horeysay madaxweyne Puntland xukunka jooga tiro codadka inta la wareega koowaad uu ku hoggaamiyo loona saadaalay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee markala hanta tirada dawladda Puntland waxa la sheegay deegaano badan oo kamida deegaanada Beelweynta Daaro Ismaaciil in laga ridayo rasaasta noocyada kala duwan taas oo lagu dabaldagay guusha durbaba soo ifisa ee uu gaaray madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxaad commentiyo ku soo wada qortaan dalka guushiisu waa Dani dalka guushiisu waa Dani muqaalkan iga sii sheer garee madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si lama filaan ah ku hoggaaminaya wareega koowaad taas oo uu keenay 35 xildhibaan waa taariikhda markii ugu horeysay from 1998 oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne loo doortay ilaa 2024 ragii musharciinta ee la tartamayay ee cabsida loogu qabay inay kursiga ay markaasi hadii loo kuuro yahay ku ciriiriyaan ama kursiga ay shaki geliyaan ama ay la tartamaan ayaa helay codadan marka la isku daro mucaaradko dhan 30 cod ayuu helay Saciid Cabdullaahi Dani oo keligiisa waxa halka had cad kala baxay tira gaalaysa 35 xumrood waxana uu sidaasi hadda ugu gudbay wareega labaad sida muqata madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waa madaxweynaha marka loo dooran doono hanti doona ku guuleysan doona xilka madaxtinimada dawladda Puntland wuxuu ku kasbaday oo hawshaasi wanaagsan uu ku keensaday maanta shacabka deegaanka Daaro Ismaaciil waa isku calool xalmay seexan xildhibaanadooda wacayeen ducay akhriyeen waa loo duceeyay salaada la tukaday waa loo duceeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani salaada loo tukaday sababtu waxa weeye yaa maanta harti maamuli kara daarood maamuli kara isku hayn kara bulshada weyn ta Soomaaliyeed iyo dadka midnimada ogol iyo dadka Beelweynta Daaro yaa isku hayn kara waxa la yiri Saciid Cabdullaahi Dani war qof kasta soo share gareen war qof kasta share-ta iyo follow-da subscribe-ka like-ta maanta ka wada hadlana waa markii ugu horeysay waa taariikh mucaaradkii oo dhan kala isku daro saddex cod dheereen inna lilla rag aan xalay ka walwalayay oo aan islahaa haddii alla kuuro yahay oo falanqeyn doona wareega labaad waxa dhici kara waan falanqeyn doonaa insha allahu tacaala haka degdegina guushu sida ay ku imaanaysaan insha allah oo natiijada aan ku xaqiijin doonana dib baan ka shaacin doonaa waliba barnaamijka ku shaacin doonaa ee si sheer garee muqaalka waxa weeye doorashadii wareega koowaad waa laga soo gudbay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani baan ku hoggaaminayay musharaxa soo labeeya musharax soo labeeya waa doktor Guuleed Saalax weey wuxuu helay codad dhan 9 cod musharaxa ku sii xiga waa Abshir Ruuse waxa uu helay 8 cod musharaxa kale ee ku sii xiga waa Xasan Shire Abgal wasiirkii hore ee maaliyadda dawladda Puntland saas ayaa sanad talas ugu xiga wala rag la filayay ugu yaraan 20 ilaa ugu yaraan 15 inay helaan hadaba falanqeyntu waxa weey nimanka heli kar waayay ku dhawaad ama wareegga koowaad inay ka kusoo baxaan ama inay ugu yaraan 20 xildhibaan helaan ama 15 xildhibaan helaan miyaa hadii codadkooda la isku daro oo 34 ah miyaa ka guuleysan kara madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waa maya waxaan rabaa inaan idin sheego imika tirada waxa hoggaaminaya 35 xubnood ku hoggaaminaya madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dani imika dhiilal baa la kala saxay nimanka mucaaradka ee meesha wada fadhiya ee markii hore Dani kasoo wada horjeeday imika isku dan maaha way arkaan guushu inay meel tahay xitaa hadday soo raacaan oo ay isbahaystaan oo ay hal mid noqdaan 34 cod bay helayaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani waxa haysta 35 cod cod dheeriga ayaa haysta Saciid Cabdullaahi Dani okay ninkii Saciid Cabdullaahi Dani u codeeyay ee codka siiyay ee waxa weeye 35 ta cod ku jira miyaa hadii la kuurayo marka dib loo galo Dani cod kale laabanay maayo waa laga jeeb weeyahay waa laga dhaqaale badan yahay waa laga credit badan yahay waa laga aqoon badan yahay waa laga kambi fiican badan yahay waa laga sumcad badan yahay isuma dhaba
arintani waa arin taariikhda gashay waa arin aan la filayn waa marraba xitaa aniga Cabas Madani oo madaxweynadii taageersanaa oo uu leeyahay xitaa waxa uu noqotay yaabi ama kaag tirada markay marinayay 29 28 27 waa yaabana ismaan la soo darsho bigaarisa ismaan lahayn wax la qaadan kariin maaha marka codadku sidaas weeye meesha waa loo kala asgaastay waxay haystaan 31 haystaan codadku waa sax 31 madaxweynaha dalina waxa haysta 35 marka afarta cod ee uu ku hoggaaminay madaxweynaha dani ninkii dani codka siiyay miyey dani cod dib ugu laabanay maaha dani waa duceysare umada uu duceysay daarad baa u duceeyay taariikh buu qori doonaa dalka guushu waa dani weeye ilaahay baa maanta isa si qaato badbaadiyay Puntland badbaadiyay harti badbaadiyay daaro ismaaciil badbaadiyay guli gobolnimo maanta waxaanu ka badbaadnay dalin baan ka badbaadnay maanta waxaanu ka badbaadnay calawgeeni oo isu keen baaysay dani waa ninka kaliya ee federaalka go'aansan kara ee magac harti ku hadli kara ee magac daarad ku hadli kara oo jiritaanka ama dowladnimada ee si qaatuma aqoonsan diyaar roo hada haduu ku guuleysto xilkaasi wuxuu ka shaqeynayaa nidaamki transitionka ee kala gurashada ee si qaatuma Puntland waxaan noqon doonaa madaxweynihii gogol u noqo u dhiga isu keena taariikhda baal dahaba hawsha ka gala waxaan warka bishaarada idii hayaa wax weey saasan bishaarada idii ku hayaa wax weey 17 xildhibaan ee dhul bahante abaalku waa gudeen naxalla ay ku meel dhul bahante abaal maraha haya hado dhul bahante abaal maraha haya hado 17 dhul bahante saana ma eegin saana may oran dalka guushisu waa dani bidheen dalka guushisu waa dani calankaasi inuu laas aan ka babado in calawgiisu ka adkaado inuu guuleysto in dowladnimada SC qaato ay taaba gasho iska ma iman marka laga yimaado tacabkii iyo dhiigii iyo nafti iyo maalkii ay xoreen bulshada reer SC qaatmo waxa labeeyay oo u yiliyay waxa way xukunka hadda u joogo madaxweynaha hadda la doortay Sayid Cabdullaahi Dani war waxaan leeyahay hambaliyo war waxaan leeyahay bishaaro war waxaan leeyahay waynu guuleysanay war intii tiim Dani hayo guuliyo gobolnimo intii naga soo horjeeday ee mucaaradka ahayd ee tolkeena ee walaalaheena ee saaxiibadeena waxaan leeyahay walaalayaal gari laba nin kama wada qosliso waa la kala adkaaday waxa way noo hambaliyeeyay madaxweynaha Dani la shaqeeya taabagaliya dowladnimadiisa waxa way idu kale fursadina waa heli doonta insha Allah taala soo tartama dimuqraadiyadda insha Allah sanadka 2029 dimuqraadiyadda kaalaya marka waxa way dhulbahanta abaal ma lahe hayga hadho dhulbahanta abaal walay abaalkani waa guday dalka guushiisu waa dani weey walaygi laba dalmaray waa iska cadeeyay 31 keenayaan isla 37 haysta adkaatay meel dheer ba ka dhacday si shar gareey moalka assalamu alaykum wa rahmatullahi